بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكسر الوادة برامج كيني فلقينتا تلفزيون كعيار بلا وحربنا هنا كفلقينا عيارتا هذا عاوة تضوضي في دمو كسو قلي دون تقرونكا ان ومبلي استاديوم مقالدة لندن هالكا ويكرل عيدون تقوبكا كوميونيتي شيل كوب كان وقوب ان جارتي اما وحاوذ عيارة كوحدة ايفيا كابكا كسو قولي ستي iyo kooxda horyaalka Premier League qaada Man City iyo Liverpool ayaana wada ciyaari doona kulanka caawa, waana kulankii ugu horeeyay ee rasmi ah ee labadan kooxood ee dheelan tan intii horyaalka kubada cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League iyo tartamada kala duwan ay dheeleen oo kulamo saaxiibtinimo kooxaha ay ka qab galeen. Labada koox sida la socotaan siixiye badan ay sameeyeen oo adag, hab ugu weynaadaan Haaland iyo sidoo kale Darwin Nunez oo labada kooxoodba ugu kala yimid Portugal iyo sidoo kale horyaalka Bundesliga ee Jarmalka. وزي زكريا عبد محمد او برامجك الى صوصارة اي الى فلقين دولا كلانك عاوة مهمد اولي هاي اي الدقالك اي هرنا على بضان كوهد لغا فلانكرو بلا بشاد برمي ليقا او مال مكدب داها لغا روغو دون استاد سونقود وناكسن مدكدب ان برامجك فلقين تدب او صلابتي ان وانا تلفشن كعيار بلا ان اكس مقدشة كابل كورن استاد فلقين تيقو ريس وحين قطة كلانك كوميلتي شيل هرتا كوبك كوميلتي شيل محوية balil waa dhawayd dhamaan daawadayaashan aadan u salaamay meel kasta ee joogan FA Community Shield waa koob la ciyaaro xilli ciyaareed kasta markuu Premier League bilaabana ama horyaalka ee kooxda Ingiriiska toddobaad ka horreeya la ciyaaraa waxaan la dhaxdhigaa kooxdii horyaalka qaado iyo kooxdii FA Cup soo qaado inta badan koobkan waa jaalati shilli loo yaqaan ama jaalati waaye lacag kasto tigidka garoonka laga helna si uu ayaa dawladda UK dadka aan damcan yabo ugu bixisaa inkastoo kooxdi qaada ee tirsato inkastoo uusan ka mid ahayn major trophy ga koobku waa weyn la xisaabsado haddana super cup u dhigmaa si markii la fiirin xogaa waxa qiimo tiray koobka in la dhahay waa sadaqo waaye mararka qaar markii la fiirsho macallimiinta ciyaartooda muhiimka kuma soo bilaaban laakiin waxaan isleeyahay ciyaarta caawa ka duwanaan kulanka adag aad iyo aad laba macallin oo ninka ka guuleysta maskaxiyan problem ku noqonaya tartan ka dhexeeya waxaan isleeyahay FA Cup kan ka duwanaan doona kuwii hore waa tahay usad waxaan rabaa kulanka waxa lagu ciyaari doonaa Wembley marar qaar usad ma dhacdaa kooxda FA Cup ka qaada iyo kooxda kalanta labaad gasha hadda Liverpool ay kulli isku wada qaadatay in badan kuwada way wada ciyaaray hadda waxay yihiin waa siman Liverpool FA Cup qaaday City waxay qaaday horyaalka laakiin sometimes dad dhacdo koox inay labadaba isku darsato markaas waxaa la sameeyaa kooxda dabcan kaalinta labaad gasha horyaalka ayaa la ciyaarta laakiin sanadkan waxa waaye waa la simay horyaal iyo FA Cup kala laba kooxood wada siman waa okay and we will Liverpool laba koob qaaday oo Carling Cup-ki iyo koobki FA Cup-ka usad waxaan rabaa kulanka muhiimad gooni ah leeyahay in badan kulamada saaxiibtan waa la soo dhaafay City Liverpool Liverpool kulankeed ugu dambeeyay waxa moodaa in RB Leipzig la ciyaartay Salzburg ka badan Salzburg waa tii Liverpool looga badiyay City kulankii Real kadib aan dhahay Bayern Munich oo goolkii Haaland usad diyaar garow labada kooxood ka waran club iyo Guardiola waa labada macallin taatika ugu fiican Europe ugu fiican kooxaha meel fiican ay gaaraan maxaa caawa laga filan karaa diyaar garowga diyaar garow markii la hadlo horta Liverpool ay kulamo badan ciyaartay laakiin Klopp wali wuxuu leeyahay kooxeed ma diyaarsan sababtu wuxuu ku andacoonaya qaar kood inay daalan yihiin qaar kood ciyaaro kale soo ciyaareen asoo kulamo badsado wuxuu kulamada ugu yaraad uu leeyahay Klopp kulamo kale u sii baahnaa tijaabo leeyahay sababtu wuxuu leeyahay ciyaartoyda halka City ay dheeshay laba kulan isla ciyaareen marka City waxa uu daa Guardiola kooxdiisa laba kulan ciyaareen ma focusna waxa deerada saareen preparation-ka xilli ciyaareedka halka Klopp uu leeyahay ugu yar bil seasonkan waxaan u fahmay Klopp ciyaaraha kuma yare wuxuu isleeyahay Darwin Nunez kooxda la qabsado ciyaarta markii laga fiirinayo dabcan Klopp uu si afifto wuxuu leeyahay hadii laga badiyo wuxuu ka wadaa micnaha ma diyaarsan kooda aduu badiyana waa sida uu rabay laakiin Klopp hal mid oo qorto wuxuu leeyahay toddoba sano aan joogo Ingiriiska sanad toddoba ka u noqonaya koobka kaliya dabcan iga maqan midkan waa wadaa ma qaadin hore FA Cup wuxuu ku dhimanaa iyo Carling Cup meel wuxuu qaaday xilli ciyaareed hore kana inta badan markuu imaad malxiis uu ka noqdaa marka wuxuu leeyahay halkan koob ay dhameen aan qaadan rajayn lahaa watay usad midmida fiirineyna naadiga Man City dhowr ciyaartii ka tagtay jisaa baxay Raheem Sterling baxay een dhowr ciyaartii kooxda way ka tageen Sinchenko Sinchenko een saddex ka midna Premier League oo Sinchenko iyo Jesus isku meel aaday iyo Raheem Sterling oo Chelsea aad la dhakamaysan bixin usad maqnaanshaha ama tigitaanka dhowrkaas ciyaartoy oo la ogyahay saameynta ay ku lahaayeen kooxda sifiican ma xaraga filan kara si markii loo fiiriyay caqabada ku tahay sababtooda ciyaartoy muhiim oo qaarkoodna shaxda kuwa soo galeen qaarkoodna waxa ahaayeen dabcan badal ku iman jireen oo tiimka la qabsadeen laakiin kooxda Manchester City aan qaraar ahaan lagu ma dhutiso ciyaartoyda heesta markii loo fiiriyo
iyo balaas markii la fiiriyay hadda Haaland iyo waxa ku soo kordhay Alvarez iyo Philips waxaan qaba hal boos kaliya ka dhimaysay tirada ka tagen halka boosna wuxuu yeesan janka baad goob ugu jira marka Correlo markii waxba isma dhaamay ragi tagen iyo kuwa imaadeen baan waxaan qaba kuwa imaadeen fiican ma qadin joogay xitaa goolayaal labaad oo Zack Steffen baa goolayaal kale oo Jarmal oo Ortega la fiican ka sadan marka Guardiola ku xiso waxba iska ma bedelin waxaan qaba markii waxa hadana le De Bruyne iyo Diaz iyo ragal boola de kooxda ka tagen marka City waxba u kor dhamaane ani ma qaba waxba kama dhimaan waxa ustaad dadku sporting waxay hadalayaan in badan halaan waxaan ognahay top scorer Jarmalku way damba aha inkastoo Lewandowski ku dagaalamayeen Europe waa tii record fiican uu ka sameeyay kulamadii oo saftay iyo goolasha uu dhaliyay Champions League ee waadar oo soo dhigay Cityna lacag yar ku soo heshay in badan Guardiola baahim oo qabaanikaas baahi weyn uu qabaa sababtoo ah Man City dhaqankeedu wuxuu ahaa 10 sano ugu dambeeyay focal point waxa uu ahaa Aguero oo gool dhaliya kuwad ahay labada sano ugu dambeeyay Guardiola wuxuu sameeyay system Aguero laga maarmi karo maadaama dhaawac ka batay kooxda labada sano waxna u qabsameen waxna way ka dhinaay marka wax ka dhinaay waa loo jeeda inuu yahay number 9 ciyaaraha qarkood la soo qaadan kara big matches ka Champions League kale City waxay u dhinteen Noble aan horyaalka habeenada qarkood markii lagu adkeeyay Noble aan saa dartay markaa Guardiola iyo maamulku waxay isla gartay in la joogo waqtiga saxda ahayd ii ciyaarahan ku haboon labada sano waxa la baaday goob ayaa ku haboon horta booskas buuxin karo aniga waxaan qaba marka ninkii ku haboonay shuruudahaas buuxin kare ee waa Haaland marka waqtiga saxda ay sidii daboolayn baahidaas ka jirta dhanka wararka ustaad dad badan waxay leeyihiin Haaland midig iyo bidix uu ku xamaashaa inkastoo bidix uu badan yahay madaxana waaba waa nin aad u dheer waay caawinna wuu heystaa De Bruyne iyo rag badan u jooga caawin kara ustaad ciyaartooda Jarmalka ka yimaada meesha safar waay nima talyaani kasoo galan nima isbeeni kasoo galan ninkan tareenka wuxuu kasoo raacay Jarmalka Ingiriiska uu yimid De Bruyne waxaan ognahay wuxuu ka yimid Van der Bremen halkaas uu kaga soo galay maxumaadaan laakiin sidoo kale la qabsan kara falsafada Guardiola horta ciyaarahanka marka la fiiriyo Haaland qaabku uu ciyaaray City way kala duwan yihiin qaabka Borussia Dortmund iyo City way kala duwan yihiin laakiin ninkan wax caawinaya waxay tahay waxay u baahanayeen City hadda qaabkay u ciyaaraan nin noobe ah oo goolasha dhameystiri karo asigana marka sifooyinka lagu leeyo hadeen qoto madaxu ku dhalin kara labada lagu ku dhalin kara ma ahan hadda nin kubad sameeyo xariif oo aqli badan ma ahan oo sida Aguero kale kubad soo jiidanayo City waxay u baahanayaan dhameystiri kara goolasha sababtoo ah meel ay joogan De Bruyne iyo Mahrez iyo Bernardo Silva iyo Grealish iyo Foden wax kale laga ma rabo ninkii la keenay inuu gool dhalin karaa Haaland gool dhalis ma dhibaayo marka dhahay laakiin la qabsiga Premier League sax waa iska qiyaana badan horyaalkan la qabsi uu ka rabi karaa habeen ku dhagay laakiin waxaan qabaa ninkii Haaland horyaalkan kuma adkaan doona sababtoo ah gool dhalin uu yahay mana ku biirin bal ilaa wax ku dhiban gool abuurista bil madhaka hadduu hada Chelsea ku biir aan waa dhigi lahaa Haaland horyaalka shakiga galin lahaa in la qabsado Man United oo kaleeto laakiin naadi uu ku biir waa City City hada ninkii ana hata hadii la geysato waa qaraabo ka ina waxaan ka wadaa simbolistiga u saaran naadi uu boqol gool in aad iyo aad markaa ana waxaan qabaa Haaland City kuma fashil ma hadii asan habaar kale ku dhicin kan waa tan badan usad waxaan rabnaa ninka Alvarez si fiican kooxda halkoo kaga jira dad waxay isweydiinayaan ma garab weerara ma nooba rasmiya macnaha kaalinta kooxda uu ka qaadan karo maxay tahay Alvarez horta wiil yar waaye labada si uu u ciyaara garbaha inuu ka imaado iyo noobaha tooska ah hadda waxa loo keenayna ma ahan dabcan ninkan inuu noqdo hoggaamiye meeshan waxa iska leharana iska leh Foden joogo Mahrez joogo Bernardo Silva joogo rag badan joogo wiilkan waxa loo keenay waxa tahay badal uu noqdo badal waliba muhiim u noqon doona Guardiola waxa la dhaxay ama hal wiilkan lagu dhiibo uu diiday taas oo ku muujinaysa marka potential uu leeyahay xataa markuu u dhilaayo kooxda River Plate si fiican u ciyaaray ninkan waa nin fiican waaye laakiin waa nin dabcan mustaqbal ah wataa usad City Fernandinho ka dhaqaaqay in badan daaficiida xil ciyaareedkii hore qarnaal badan ka dhacay haduu Diaz ka maqan yahay kooxda waa burbur in badan Guardiola ma moodaa Willy Boskas oo Emre Laporte Stones iyo Jovano isla qabsan karin Diaz xubinta ugu muhiimsan kooxda daafaca isaga waa kulamo qarkoodna wuxuu ku maqnaa dhaawac kulamo qarkoodna ganaax uu ku maqnaa intaasna kulamadii waxay ahaayeen qatar badan ay galeen Guardiola ma moodaa in Boskas uu kaliito si marka la uu kaliitaasina uma liito sababtoo ah way adag tahay inaad isku haysto Stones iyo marka la fiirsho Diaz iyo ninka lagu magacaabo Laporte saddex ciyaartoy line up ka raban waaye hadii ay caafimaad qabaan saddexdooda City problem ma qabto laakiin waxa laga yaabaa in darsi ka barta Guardiola horyaalka hadda bilaabanaya waxa ka maqan laba bil lagu soo fooray Laporte ka maqan Stones iyo Diaz ciyaarayaan ma jooga backup kale oo fiican inkastoo Nathan Ake uu fiican yahay waxa laga yaabaa markuu soo laabto Laporte inuu Diaz ka dhaacmo inuu Stones ka dhaacmo way fiicnaan lahayd inuu hal nin ku soo daro center back xitaa City way isku dayeen laakiin hadda ahmiid badan ma siinaa Guardiola meesha sida muuqata harbna Man City halkaas ku dhaafinaa jabtankeeda Man City horta ma difaacan kartaa horyaalka waa su'aashii la isweydiinayay intan kulanka caawa aan u iimaan qof kasta oo saalantahay inuu dhaho
سيتي إنه حل عارات كأي وسكدي ذا معنا أجندة هذا كدرس موي جامنوس ليه قادنا مركز ولا جيابا ما يقدر ما يو تام بحلين ده يويني وحنا وحنا وسكدر سنين أوريال كان وحال وصف يا وحال هم بدأ جارديولا وين صفيان وهو هم بيا كحرن تعري صفيان هدو نرجعين ياي واحد مركز كسوح تا قادس لكن هدو بهاي عيد كلو قادس مال وحنا سالس الله يحيط هاي شنت السنة قدم بس وأفر جار قادي هدي لعد لهنا شنو قاد هل عبا ليفربول صلاح قش معنا أنا وحنا كوا ده مركز دي سيتي أي كورتو ولا جيابا ليفربول وكله جيلسي مان يونايتد أرسنال كحكر إنه وقعة على ميمدو حيط هاي سيتي هم بس على قادم كرادي. أوكي. وأنت أستاذ ليفربول كل ما دي صحيح ترى ما يسوي ده شيء دارون لونيس كلنا أفرق طرت. إن بدن. هذا قال هالكاس هابين ماذا أفرت؟ هذه. ماذا حي فرنو ده؟ أستاذ وحسي جو جي لوكاس دياس وحاب حي ساديو مانع. إن روبرتو فيرمينو وهاللي أنت ترانسفير كان أفرينيا يوفا. وبعدك بيحي الله سجالي تبغى يكون صدر البدن. أستاذ ليفربول ساديو مانع كبحي. دد وحجر مثلاً سديو مانا نبحي بمن بدر كيس على هلا أساسا سديو مانا أستاذ تير مهمة هالكوح ده في البركة الجميع تاسي دلعن ضادي كمان تاجنا مانا إنه مهم حتى بعتان كمان هذا دياس وحكوت هاي نور لا والنونس براش ركوت هاي ما كل هذا حالا يا نونس يو علاس بدن سعره نونس سوته حتى لبس تبغى أسرن ته مدي واحد تبغى بقول مليون أو يراك فديها تن لبعض نوحي تبغى حلا جرب بوس كيس سديو مانا إنه بحش مركه ما أنا ولا فاهمك على ليفربول لحد السنة قدم بالسيستم كي كوع ياريسي قول ليها كوع ذو إيو جامية وحو محمد صالح وهاي لكن نينك أنا لود جيدن وشقادة بدن قوانا هاي لغونا السنة هاي ساديو مانو وهاي مركة نيوانا ليفربول كبه حاي دارو نونس مركة براجك السارة نوحيت بوسكي إنو ماني بوحيا لقرش كله يسو بيه يأسي والله عاق بدن لقصو بحشي ee hita marka la fiiriyo systemka Liverpool ciyaarasta ninka aan kuma fiicna bari loo ciyaaraha Brazilian ku arko xuraba kubadii inuu celiyo raba Liverpool kubad ma bicilshaan baa jaanta rogan waajib dhaqaa kubada la keen dhali waa marka noona sidoo la qabsan raba iska soo inuu celiyo iyo Salah iyo marka iyo Dias iyo asiga way adag tahay isku la ciyaaraan bil midalo kale ta kubadaha marka counter attack ta wuxuu isku day inuu celisho Liverpool nidaamkaas ma ciyaarto waata sidee marka Jurgen Klopp oo nikan imtixaan kan dib u keenay karo ugu bixi kara bali la horta kala lama gali karo amaan looma dari karo kala horta waxa noqonaysa qorsho wax ku maamul jiray inuu wax ka bedelo awl waxay aan jirtay ciyaaraha kooxdu ku cusub wuxuu seen jiray space uu naadiga kula qabsaday kaadu dhigi jiray markuu nin dhaawacmo si uu kooxda u soo dir jiray tartiib ayda culays isan jirin laakiin hadda waxa laga rabaa adiga 100 min ninkan ka soo bixisay kaadka ma gali karto waa inuu ku soo bilaawda haddana maana ka tagay markuu waxa noqon doonta kala hadii hore falsafadii looga bartana ku guuleystay sida Fabinho kale iyo Robertson iyo marka la fiirsho ciyaartooda Liverpool member ku ah nin ma jiray intuu imaad hore garoonka gala ma jirtin nin walba wuxuu sameeynaayay laqabsi marka duu ku guuleystay kala soo falsafadiisa bedelay oo noono shaxda kuwaad keenu laqabsado macallimada kala marka waxa noqonaysa macallimiinta kala wuxuu dheeriyay waatay usad waxaan rabnaa Roberto Firmino iyo Diogo Jota kooxda si joogay in badan iyagu waa afka hore oo fowl loo xisaabaya weerar ahaan in badan laakiin Liverpool koox weerar ku tirsan ma aha garbeey ka dhaqaaqda aad iyo aad usad culayskaas garbaha klub oo kooxdan muhiimadu waa weyn uu siiyo mal dhigi kara waxay yareynaysa shaqadii Diogo Jota ee Firmino oo hadda weli Firmino iyo Jota laga yaabo inuu in badan Firmino horta sidii hore ma ahan Jota hadda dhaawac waa duu soo laabtay waxa karabtaa la qabsii karataa midii loo fiirsan noona suu ku nasi badan yahay laba nal tartan Milan iska ma aba 100% fid ah taas janis u tahay mid aad sheegtay sax waaye macaan walbo system u ciyaar Liverpool dadan hadda nin nooba aan toosan ciyaasina waxa laga rabaa play maker inay sameeyaan diyeeshan Liverpool ma ciyaar karto waxay dheelan saddex qad oo waa dagaalamaysa ciyaar marka waxa isleeyahay system kan club kama guuri karo waa system u bartay macaan oo nidaam u ciyaar marka Liverpool hadda noonus ay soo qaateen soo noobe ah haddana dhinaca bidix uu ka ciyaaray marka Klopp waxa waa falsafadiisa inta aan Liverpool ku soo waday naadigaana arkaysid waxa waa 6-7 sano ugu dambeeyay oo Klopp joogo waxay ciyaarayaan 6 sano ugu dambeeyay Champions League joogan hal sano marka uu imaado Europa League final tagama kadib Liverpool waxa la markii 6 sano kala gadaal loo aadanay hal mar ay champion lagu arkay marka waxa dareemi kartaa muhiimadda uu Klopp u leeyahay marka haduu macallinka Stig uu ku noqdo shiisana uu guuleystaa marka uu guuleystay Klopp wax badan Liverpool uu qabtay inkastoo wala dhig kara Liverpool waxay ku nasiib darantay zaman ka Man City ku soo aadeen maahane wax kale kooxdan cilad kale qabtay usad waxa la yiraahdaa Jurgen Klopp waxyaabo arki laaya waxa kamida waxa jirto baahi dhanka garbaha in badan tusaale hadda hadii Arnold ama Robinson oo tirka ugu muhiimsan kooxda in badan waa diili waay Liverpool ee kala lantaaleso daafaca iyo qadka dhexi garbaha isku xira labadoodo backup ma haystaan balilo Arnold balilo arta kale waa laga yaabaa tan kale isla yiraahdaa joog Costa Samiskas joogay bidix ciyaar haddana maan loo xiso qaateen Wilyaro Scottish oo 18 jir oo
Arnold Baga buu noqonayo laakiin hadda adduunyadu waxay noqotay laba nin oo isku quality ah ma wada fadhi karaan haddana dhaqaalaha Liverpool iyo dhaqaalaha Man City isku mid ma raganimo intan club ku haya ee Man City Walker iyo waxa ku ciyaaraya Cancelo waxa si jooga San Janka daraad ka koray leeyahay keenay dhamaan waa koox rag ciyaaraya rag fadhi isku mid dhihiin markii qaraabkan kala baxay waxa Chelsea hajarta 2002 badan aad iyo aad xitaa Chelsea ma gaarabsi markii loo fiiriyo ciyaartada Chelsea heestaan oo isku bedbedelay xataa Liverpool ma haysto waxaan saas u leeyahay markii waxa keenay budget ka Liverpool xadida waatay usad aanu maano kulanka daawada wali waxaan ku jirnaa barnaamijkeena falqaynta ee telefishinka ciyaar bile usad Zakariya Cabdi Maxamed ay la falqaynaya Liverpool iyo Man City kulankooda caawa todobaadka fiidnimo usad kulanka caawa markooba dhaxyaalo waa koobkii horyaalka ka hor si fiican ma lagu saadaalin kara cid xog badan sanadkan labada koox kulanka caawa bisweli si jaabina caawa Alvarez iyo laga kharaabina horta waxay noqonaysaa labada macallin boo shax adag ee garoonka soo gelin doona sababtoo ah tani waa tijaabada ugu dambeysa dadka demoriyalka ciyaarayaan ee lineup-ka keenin doona 198 waxay noqonaysaa lineup-ka isbuucada ma soo gelin doonaan waa isla qabsiyaha walow Liverpool oo Alisson ka dhaawacan yahay hadana duu Alisson imaa horo ka ciyaara doona dhanka City problem ma qabto horta waa koox isku toosan waay ee Liverpool oo culays uu ka jiraa waxa tahay sidee Darwin Nunes uu la qabsan karaa kooxda iyo waxa kale is weydiinaa markii la eego ee qadka dhex Liverpool problem baliyo ka jira sanadkii hore Henderson iyo Fabinho iyo Thiago nin 8 gool 7 gool ku dhalin kara malaha ee waa waxyaabaha City kaga fiican tahay Liverpool waa Ronaldo Mokareto muhiim u ah Liverpool u ahay ee 8 gool wuxuu dhalin jiray lagu fakado aan iloobi karin waa muhiim markaa sidii hadduu club ku soo laabto culaysay ku tahay ma aqaan Fabi Carvalho wiilka dhahayo duumo ogi iyo Harvey Elliot qad dhex ku dhali doono Liverpool halka meel u dhiman doonto iga qor waxay noqon doonta xilli ciyaareedkan qadka dhexe hadii aan la helin yaa batiyo nus ka dhaawacay haya haya deerba ha dhaacmaan dhaawac kama hadlay ani waxaan ka hadlay xitaa nin la heli karo goolo la xasuusan karo hadda markaan fiirna Ronaldo makalaato waxaan tirin karnaa 10 ciyaareed ka badan Liverpool badbaadiye hadii seasonkan la heli waay marka Liverpool qad dhex oo badbaadiye waxaan qaba horyaal ma qaadi karto waatay usad waxaan rabaa gabagabadan soo gaarnay in badan waana mid ka baxsan barnaamijkeenan daawadaal kulankii falqeyntiis intaas yaa qaadi doona yaa ku guuleysan doona labada kooxoodba way awood badan inkastoo ciyaarta barbara loo saadalnay hal iyo hal olole rigoore lagu kala bixi doona waliba Liverpool waxay jeceshahay kastra tamnis la gaaro rigoore inay ku gaadho ma maleeynaa inay kastra lagu dari doono sababtoo daal jiray kulanka safiican in 90 minute penalty hore laga aadaa u maleeynaa marka kulli laba kooxood isku awooda waa inkastoo markii ku saadalnay City aad yar garo fiican si markii loo fiiriyo ciyaarta hal isleeyay City laakiin inkastoo barbara lagu saalnaa hadana City muhiim ma jiraan oo ka maqan marka Alisson laga reebo City oo shaki uu ku jiro Liverpool Alisson waxa ka maqan Jota Liverpool City waxa ka maqan Emek Laporta ka maqan waatay en usad ha su'aashu ugu dambeysaa rabaa inaan raacsano waxay isweydiinayaan dadka isboortiga jecel maadaama barnaamijkii falqeynta uu soo noqdo haddii kadibna hadduu alleed bay joogtaan oo noqon doonto weega soo socda oo horyaaladii iyo furmi doonaan usad arintii Ronaldo waa jooga waa baxa ma baxay waa jooga kooxdu waxay leedahay joog mushaarkaga qaado halkii ku dambaysaa Ronaldo horta lama ogo inuu joogo doono bixi doono laakiin hadii aan ku sirna xaaladda hadda la joogo waxa taa wuxuu sheegay axada inuu ciyaar doono kulanka Manchester United balkaan ay wajahayaan tababarkan uu ku soo laabtay taas waa waajibaadka asiga lagu leeyahay waaye laakiin wakiilkiisa George Mendes wuxuu wadaa farsamo qaabku kooxda kaga diri lahay Chelsea waxa la leeyahay dabcan baad goob ugu jirto adiga unse u badan tahay laakiin taageerasha banaan bixiyo Atletico ma ku rabno warkii asiga uma soo socdo wuu ku xumeeyay wuxuu dhaa boqorka xad uu ciyaaray u dhahay dableyash ina sabdiga ciyaana amal markaa iska saara boqorka wuxuu dhahay xad uu dhilay markaa iska fahmi kartaa warkaas Atletico Madrid ku duraya marka waa inuu baxay wiil shaki rasmi ah yaa lama hubo laakiin wuxuu u badan tahay inuu bixi doonin dhahay waa baxaya Manchester hal mid kaga sabr lahayn waa arin dhaqaale waa maadaama San Jamin isdig ciyaarayaan haday ku sidirsan Ronaldo ka tagane oo soo xaraya aad iyo aad culays kale ku tahay waa tahay in aad u maasan tahay Ustaz Zakariya Cabdi Maxamed oo barnaamijka ila falqeynaya daawadiyaal halkaas qodob Ronaldo waa ku dhex darsan maadaama qodob xasaasi uu yahay inta suuq kale iibso ku dhimayaan laga yaabo inuu baxo inuu joogo kulay waan arki doonaa barnaamijkeena soo socda inta saaraba inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkeena falqeynta ee telefishinka ciyaar bile adigana waad ku maasintiin la socodka barnaamijka intaan barnaamijshana aan kula ku kulmi doono nabadiina.